ciidanka awoodda badan ee Al-Shabaab ee Shabci dalka Iraq ayaa maanta sheegay inay diyaar u yihiin inay fuliyaan amarada dawladda ee looga hortagayo afgambiga iyo kacdoonka kadib markii dibad baxyada ku dhinteen in ka badan 100 qof Fahad Al-Fayro ah hoggaamiyaha ciidanka intooda badan la qarameeyay ayaa wariyasha ugu waramay magaalada Baqdaad inuu doonayo in musuqmaasuq uu dhaco balse aanu doonayn tal isku dhaco dibad baxyada Iraq ayaa talaadadii ku bilowday dalab lagu doonayo in lagu yareeyo shaqo la'aanta dhalinyarada iyo musuqmaasuq ha yeeshay dalab ku saabsan in isbeddel buuxa lagu sameeyo hanaanka siyaasadda Iraq. Dawladda Iraq ayaa ku dhawaaqday isbeddel dhowr oo shaqooyin lagu abuurayo, laguna xoojinayo kaalmada dawladda ee shacabka isla markaana xilka looga qaadayo saraakiisha musuqmaasuqa ku lugta leh. Hay'adaha ku eedaysay shakhsiyaadana gaar leh inay hurinayaan dibadbaxyadan. Waan ogahay cidda ka dambaysa dibadbaxyadan qorshihii lagu ridi lahaa dawladda wuu fashilmay, ayuu yiri Mr. Al-Fayd. Xamdamur Sal Abdullahi, Star TV.